السلام عليكم صاحبيال سودو وهذا وصاحبتي سعيد حقا هادين عيد بديك فديا لبا لجن لبا صاحب لبا اد غالي بقه ومحمد عبد الله عبد الرحمن علي وضن كبدرو وضع عيارنا وانا صاحب دي لبا لجن وكلان وفديان هذا حسن عبد ورديري محمد اسماعيل يا ابو سدام سنو فديا لبا كمرد يبقى حاسي قادين قرون كي اكو بدك عيارين جوغنا عاوه حقا كبدا كسعودا حقا وقواردي تيم فدود كعياري دي وحا صودا لكو مجهد نتا صودا وحاربا سدح ما ما هو إلا نقاضا نقو أجهد بضان له وفي حال وحلا قفا إدي كورا أنا مدبان ليه هاي محمد نميدو ليه هاي عبد الرحمن نميدو ليه هاي مرقا ملكي نقو طبع وحي نقوم دون تاقفل بتيسة إنو تشيغو وحدنا كاضي marka waxa uu daarnayna dad oo waqtiyo aad aragtaa meesho meel corona horan u sheegay codkan waxa rajaynaynaa inuu si fiican isoo gaaro waxa leeyahay arba saaxiib inaan sheego udur geeri og kuma daayo waxa leeyahay udur geeri og kuma daayo sidii sabab waxa laga wadaa israadeel waxay noqonaysaa hadii bimanayso adigu sababta ugu dambeysa wixii markaa ku hayay hadii aad u bimanayso cudurka ku haya waxa la yiraahdaa waa cudur geeri og oo dhimanaya qofkaas waa ta hore loo yiri waayeel wadkiisa waa yaqaan nin weyn wadkiisa waa yaqaan marka hadduu yahay marka cudur geeri og kuma daayo aniga intaasaan rabaa inaad teeda kaga baxo waxaad haysatid la kaalo koobta maxamed soo dhow معلم دو هاي بيش كان وان دكتور يا كدو هاي يا وان سلام يا تبارك الكوفر ما شاء الله سعيد حاجة ها يا سلام ديرم ما سلام يا إن معلم كوفر كان أي صدق سسارا كل دتك وصومالي دو كذي كن سنت هاي قلوا بس يوم قشان وحنو مغلي ما هذا الله بق واحد هاي قاتش جروب يو كدر من الله بتاكله مركا تن مكاني بسوا هاي تواه كدر kulay wax lagu jeedaa waxa jira qof saaxiib kaayo oo gardaran oo halka qaban lahayd aad u hiblis taan baa lagu jeedaa qofkii hilib u helay soo gardaran gardaran karo qof ha macnaheedu wuxuu yahay sida qof fahmay ha taan taasi ma taqaan qof dad lagu taago soo gardaran qof gardaran hada qof ka weyn ka weyn isku taagay ha liq inta ugu taagay ay warniyo iyo joogniyo adiga marka muxuu isbaha leenaya garabboogi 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 lacala hadii qof ka soo qabto xirixta wuxuu og yahay in soo deynay sabab adeerki abtigi in abtigi in adeerki ayu isku leenaya dad noocaas ah marka jira kardar kar og iyo cudur geeri og iyo gaaji group marka gaaji guri ogaa noo dhibe soo ma abdi soo dhow waxa la yiri odayaash waxay ka jawaabeen labadii maamulada hore ana waxa ka jooga maamada gaajo gurug looma taagelo looma taagelo macnaheedu waxa weeye guriga mar hadda gurigu waxaanad koogeen waxaan kaga horeyn waxaa lagu siiyaa wuxuu kuma tarayaan dibe ka warwar loo qabtaa sax marka macnaheedu hadii lagu dhiibo sin lagu dhiibo iyo garab hadii wax kasta lagu dhiibo hadii lagu casibo maanta oo la soo dhigo oo dirto wixiiba hadaan guri waxba kaaga horeyn waxba ku tarmi waad ruuris waxba ku tarmi waxaan asa tiro waxaan lagu nastaal rabaade tiro aashi ma heli marka siid xagana oo salaamaya aad oo weyn aad oo weyn xabta xabti sida yarna ma kusoo gabagabeeya barada maqaxidina soo gelisa soo gal dhiyo soo dhiyo qadarna waa fadhiya waxaan leeyahay maqaxida horta dilijkaas ma kaadi jiray waxba ka sheegay jiray marka nin baa meel iska haysta biri ay isagu ma hadli jiray sax dabeedna dadka kalena markay yidhaa haa bay u jireen halkaas oo lagu jiri jiray halkaas oo lagu jiri jiray ay markaan nin baa hadal ku yiraahdo way soo taagay wala sida ma aniga yiraahdo ma sida iyo kelmadda oo liqi way ii yiraahdo ah bidaag fadhiye ayuu yiri waa ninkani muxuu leeyahay maka ay wuxuu iska way haaj waa nuu xiisa haaste waa nina ku baareen wuxuu iska haaj sida magaalka maamada waa khatar alaabta xoolaha ee geela iyo beeraana
وصوت تورينا إن شاء الله. إن شاء الله. هذا وما ستين ساحبيات. السلام عليكم ورحمة الله.